وهجاجه دعوه ديال كسو دواده برنامج كيني عصبة اي محا عصب او تضوات كيوره اي هيد مركي ان ويدين بلوري تضوات كنا عبد السلام محا عصب ميد مقشعوك صومالي دروشكا كدرسو وليبا عبد السلام بابور وديستو مدب باي كوهايسا عفمات كهوينك سيدا او شيغيو شيخ جوغ سعودي أرنتاسنا وحنو كوريسان دونا دكتور عبد الرحمن علي محمد او لو يقانا او كومبا او جوغ مغالا دهرقيسا وهاقاق عبد السلام ادونك رقبا كونو ويلا اسكا عبانا يا بلاس والله عبانا يا مدحوين مقعية دي بلاحا ايا سنتك ايا مالمها او بدلي مقعية دي قويسكيسا ايا والدكي ايا قرابة ديسا ايه لكن مركي وقيريو دي كدب dawladdi ka dambeysay wixii oo dhan ay dib u beddeshay oo intii hore hadduu ku ceeshay maxaa ka galay u dhintay intaas oo dhan waxay noo raaci doona dabcan heesti toddobaadka waa barnaamijkeeni maxaa cusub isi iyo wanaagba ku caawilayo ilmi baan ku barilaa aashiqo ku yahay toddobaadkan aan ku bilownay waxaa laga yaabaa dad fara badan inaanay ka warhaynin in dad gaadhayay ilaa dhowr boqol oo qof oo soomaaliya ay ku nool yihiin waddanka ruushka dadkaasi oo dhammaantood haysta jinsiyadda waddankaasi haddaba magaalada hargeysa waxaa iminka jooga profesor cabdilaahi xasan jaamac oo laga yaabo in dad fara badan ay ku xusuustaan muddadii dheerayd ee ulaanta af soomaaliga ee b b cda uga soo warrami jiray magaalada moscow haddaba profesor cabdilaahi ayaanu ka wareysanay soomaalida ku nool waddanka ruushka iyo isbedeladii dhinaca bulshada ahaa ee sannadihii ugu dambeeyey ka dhacayay waddanka ruushka profesor cabdilaahi xasan jaamac ku soo dhowo telefishinka universal iyo barnaamijka maxaa cusub mahadsaned cabdisalaam cabdilaahi soomaalidu taariikhda ay ku leeyihin waddanka ruushka inteebay dib ugu noqonaysaa waxay dib ugu noqonayaan ilaa iyo inta badan sannadihii kontomaadkii laakiin waxaa jiray soomaali dalka ruushka tagta oo goobjoog u ahaa towradii oktoobar ee 1917-kii oo ruushka gudaheeda oo qaarkood ay joogeen magaalada leningrad waxay ahaayeen dadkeennii maraakiibta siimaanadii la socon jiray marka dhowr ka mida ayaa towraddaas ugu dhacday magaaladii petergrad oo oran jiray haddana st peterburg la yidhaha waatay tir ahaan intay in leg baa joogtay markaa beriga waa yaraayeen laakiin wixii ka dambeeyey lixdamadii markii arday fara badan oo soomaaliyeed iyo ciidamadii iyo ay ruushka tageen ama mid ugu sovieti run ahaan tiradu mar walba way soo kordhisay laakiin waxay aada u bateen inta ku nool ee joogta bartamihii sideetamadii iyo markii mid ugu sovieti burbura ee rusia iskeed isku taagtay ayay tiradooda aada u badatay oo dhowr boqol hadda waa ay joogaan cabdilaahi kolleyba aniga waxaatay qofkii ugu horreeyey ee soomaaliya ee haysta dhalashada ruushka aan arko imise qof baa taa kula wadaago soomaaliya run ahaantii way badan yihiin oo maxaan ku idhaha beryihii hore de shuucidu maay ogolayn in dhalashadooda la qaato oo cidna ma aysiin jirin haba yaraatee maay ogolayn markii sagaashan iyo kowdii nidaamkii hore uu burburay ayay marka rashiya bilowday oo distuur cusub bay yeelatay distuurkaasi ayaa marka xuquuq u siiyey in qof kasta oo dalbada jinsiyadda ruushka uu helo iyadana ugu sahlan ilaa hadda waddamada yurub ama waqooyiga america tan ruushka in la helo ayaa ugu sahlan muddo intee leg baa markaa qofku ku qaadan karaa dhalashada hadday ugu badan tahay sanad sanad keliya waa inaad waddanka joogto mashruucda kale ku xidhan baa jira markaa waxaa ugu badan waxa weeyaan dhalinyaradu waxay ku helaan ama dadka joogaa kuwii hore u joogi jiray kuwa hadda jooga inay guursadaan gabdhaha dalkaasi war waa xidid wanaagsan ba nimanku ya waxka shuruud kale xagga luqada iyo hadda ayay waxoogaa kusoo rogeen laakiin weli aadun aada u baran xataa waad heli kartaa cabdilaahow waxaad usoo joogtay dalka ruushka berigii uu jiray quwaddii weyneed ee midowda sofiyeti la odhan jiray iyo 1990-kii isbedeladii xaddhaafka ahaa ee waddankaa ka dhacay iyo kala burburkiisii markaad dhinaca nolo sheegto ma berigii soviet union jiray baa la qaatay mise imaga dhinaca waxaa laga qaatay berigii soviet union ku jiray waayo maxaan ku idhaha dadku guud ahaan noloshoodu waa waxay ahayd mid sugan dhinaca kale markaad keegtana hadda dadku xoriyaad bay heleen qof walba taagti iyo tamartii ayuu u dadaalaa laakiin way ku adkaatay
إن النظام كان سماليكا أهروس كل قبضان أورنانتي دباتوين وأوين إيه جالس سنده سجاشمادي لكن هذا واحد مدا إن أوسو السودان قابك محان كورا كندا إنغريس كا إسكندنافيان كا أو أه إن رأس مالكي فرع أي كسو وعنايان وأوسو السودان ترى إنه راس سوشيال ديمقراطي ودولتنا أي دمان قادة وحبرشة دي عافماتكي وييلكي نيو عرورتي با إسلام أركانا قنعسيقي يو أريماسولون أي جراء إنت بلان عبدالله ودادك صومالي دا أما با قودهان بددك مدوغي دالك روشكا سنددان ودن بي صومري وحي آدوغ عوضان دين عميدو كلاسوع ومرك قار كود دادك سوق بلغو فرسارو مسيدا ساي جديد كودو يهي روشكا هرتون هانتي روش كده كانوا مال عنصرية رسمية أو عنصرية كشرت ما حان كلادي كودا أما تاريخ دودا ما يجرت وايد تصال وحاجة ميدب كها إن تصال هان يعني إنجليز كما حان كودا قراغ وجوين أما شكسبير بالينا روش كده وحلا يدا بوشكين ألكسندر سيرجيفيتش بوشكين بوشكين وقف مدو أو كتير جيس كنا أفريقيا يعني والد كيس هاي كتير وصومالي وإثيوبيان وما إنت والله جو يعني تلماما مرك هدي أي مدو ديدي هنا ما جديده ما عنصريات ديقب ياغو اوغوين من نقدون نين مدو هبا يراته لكن waxaa weeye waxay kaga soo fiday dhinaca galbeedka waxana aala ku fiday dhalinyarada oo skinhead heads iyo ciidamadaas ayaa jira dhinacna wax doon karta hatta nidaamku markuu qalalaasi ku jiray sagaashanadii dawladdu inay dhalinyarada ku jeedisay ajnabiga oo ay oo kaadan sidii ay kruushku mado waxay raadaan dadka timaha madawle ما أجرك ما هذا كأن دوب كود مدوية هاي ما يا إيه ما تليانك تمه مدو بيوه مدو حق هذا يا فرانسيس كان تمه ها وجبي كود هو مدو وهل ما كوعين صار راعي مركا عدا أي أنت بدل الله دجال ما يان وتشينكا وحويان قف كستو تمه مدو ويان قف كي مدو هو هايستان أفريقيا كا ويكسو عين ويكدوين oo maxaan ku raayeen weerar ayan kaas kuma hayn laakiin dhalinyaradan hadda ka caday dabcan way ku falaadaan laakiin ma aha wax dhiga kaga jira in abdullahi maadaama dalka ruushka lagu aqoonin dad madaw ah tusaale ahaan markaad safrayso kale ee passport-kood inaad sideeto ee qoliyaha immigration-ka in maxaa ugu fariisay kaala kulmay anta ugu xiisaha badnayd waxa haydeen 2012 maran mareeganka tagay airport-kii New York banka deenay JFK markaas aan saf baan ku jirnay waxay igoo reey macallinaan jaamacad ka wada dhigaynay oo ruusha waan wada soconay markaa diyaaradu ma ku kulanay laakiin isku jaamacad baan ka dhigaynay ku xidhiidhsanayna University of Manchester ingiriiska markaas isagii weegay dawo qof cad oo ruusha waa sax anuu baa ku xigoo isla passport ruusha wata isna uu madow yahay waa immigration kibraanka markaas uu kori eegay markaas passport ka eegay hadana kor buu eegay markaas uu welcome home brother متى غلط قال الله يجوك دوجا هو يجي باتي متى هلاواني وياه نوكله إن ويا عبد الله حسن شامع طبعا وان كوسون غندور نمر دو إن أديات بعض ما هتصنطي هذا بضل وهجاك داود يال قطب ككلاء عن البرنامج كي يجن محاق الصوب عن ركوس وقعدنا وحوي وطن كبقرتو يد السعود العربية أيا بشني مكا إنه كجرنا أكتوبر لحية لباتن كده أيا وح كوسي فا فيا أولا أي قاد يان حوين كوطن كاسي أو أي كدي ديهين شرع كم منوع يا إنا بابور تودا شرع قاسي وحكا لحتى مشايخ دا أردنا كأيغي أما عافمات كأما دينيا سا شيخ جوغا ودن قاسي بقرتو يدى سعود عربية وشيغيو شيخ قاسي وحبو ليه هاوينو هدي البابور كحيسان عافمات كينو كومجرو كومجرو ولبا إلما قالينكو هاي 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 عبد السلام شيخ قاسي سيدا عوك شيغي وحاويري هاوينك عافمات كودا وموناك سنة inay gowarida kaxeeyaan isagoo dabcan ka duulaya mamnuucida wadanka boqortooyada Saudi Arabia haweenka ka saaran inay gowarida kaxeeyaan en waxaan u cuskaday oo yiri ilma galeenka haweenka ayaa laga yaabaa inay dhibaato ku keento hadii haweenku ay gowari kaxeeyaan hadaba arintaasi waxaanu ka wareysanay Dr. Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo loo yaqaan Dr. Okombe
oo isagu ka tirsan isbitaalka gargaar ee ku yaala magaalada Hargeysa. Dr. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay barnaamijkan aad nagala soo qayb gasho. Waxaad tahay dhaqtar ku takhasusay xanuunada haweenka. Waxaan sheekhu sheegayo maxaa ka jira? Waad salaamantiin horta markii horeysa TV-ga maxaa Universal, Cawke iyo Hereri. Runaantii markaad eegto horta haweenku waxay ka mid yihiin dadka bini'aadamka ee rag iyo dumarba waynu simannahay. markaad eegto in yar baa jirta oo xaaladaha gebigooda ay dumar kaga duwan yihiin looma soo qaban karo qura gaari kaxayn ee noloshooda caadiga rag iyo dumarka in yar bay ku kala duwan yihiin intaas waxa weeyaan qayb maskaxda ka mid ah hypothalamuska la yidhaahdo waxay toos ugu xidhiidhaa ama xidhiir la leedahay qanjir yar maskaxda dhexdeeda ku jira oo pituitary gland la yidhaahdo fariimaha ka soo baxa maskaxda markaa waxay soo gaadhaan qanjirkaasi way yimaadaan deetana waxay ku keentaa xaaladaha qaarkooda degdega inay dhibaato ku timaado oo sida for example sida maqashaanba muxuu ahaa gabadhu imikeeda la guursado kalead maqlaysa caadida baa ka timi waxay noqon kartaa xaaladaha degdega naxdinta oo kale inay ku timaado taasoo kale iyadoo waqtigeedaan joogay sidoo kale waa la guursaday ama iyadoo aqalgashay imiko kale ayaa wax laga yaabaaba in khalqa ku yimaado ama iyadoo calosha uur ku jirda oo masidaa la maqlaysa muxuu ahaa odayga waa dhintay ama waxbaa ku dhacay agsidenta way dhicisa oo maqlaysa marka xaaladaha naxdinta waa laga yaabaa inay wax ku keento laakiin markay qofku uu nolosha caadiga la qabsado ee nolosha caadiga waxa ka mid a marka gaadhay kaxaynta caadiga la qabsato ama ay la qabsato de noloshada kale caadiga wax dhib oo ay leedahay ma jirto waa inta naxdinta unbaa umay noqon karta laakiin makaan soo dhacay iyo makaan wax noqonaya ma jirto xaaladaha kaleunba horta dhibta u badan de markaa ma laga yaabaa maadaama aad sidan u dhigtay Dictora in sheekhu leeyahay haddii gabadhiiba gaari kale ku dhici gaaro in markaa dee ilmagalankeedu wax noqdo horta magalanka maaha waa naxdin waadba waxay ku xidhan tahay hadba xaalada ay ku jirto oo waxa weeyaan haddii dee gabadh caadi ay tahay oo dee ay la qabsatay gaariga de wadogtay markastaba qofku markuu dee drivingka sameynayo mudday ku qaadataa inuu la qabsado oo naxdin dee naxdin ku noqon maysa hadhow taa dee muxuu ahaa breega si degdeg u qabatay wax lacaynkaasa laakiin xaaladaha qaarkood waa laga ilaalin karaa waxa la oran kara xilliga gabadha uurka ay caloosha wax ku jiraan oo kale ha laga taxadiro waxyaalaha badan oo dee kaxaynta oo kale iyadoo riskiba ay tahay marka horeba inay iyadoo uur laba ay gaadhay dee risku jiro haddana taasi wax laga yaabaa dee hadday driving ka samayso oo shil ku dhaco kale xiqdaa ma aragtay waxa maskaxda dee si degdeg arrimo u keenaysa laakiin ma aha waa wax ku saabsan un dee makaan soo dhacay iyo makaan kale ma jirta laakin waxa laga yaba xaalada uurka kale in loo eego hadday ka naxdo hadday ka naxdo ama de sa ogtiinba dad waalan hadday helaan oo ka nixiyaan oo kale de waa haqdaas oo kale waa lamid bay noqonaysaa laakiin ma hadda wax gaar u ah waa hagaag aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Dr. Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ku magac dheer Dr. Awkombe oo ka tirsan isbitaalka gargaar ee ku yaala magaalada Hargeysa haddaba arrintaasi uu ka dhawaajiyey sheekha Sacuudigii sidaaba u arkaan qaar ka mid a haweenka gawaarida wata ee ku nool magaalada Hargeysa anigoo munacan galaa wadista baabuurta dumarka waxyeelo uma aha waa u fiican tahay dumarkaaba ka taxadir badan ma odhan karaan ragga sababtoo ah dumarku waa mas-uul waa hooyo waa dadka ugu naxariista badan leh mas-uuliyad baa saaran sidaa darteed bay uga naxariis badan yihiin dadka wadooyinka markay marayaan way taxadiraan waa ilaaliyaan caafimaad ahaan iyaga xuma soo gaarsiiso بسم الله الرحمن الرحيم مغاي وهو عبد الله حسين هدي انت فكرتيده كديفته وح وحيلا ولي هي غارغو دمر كما جرتو سببتها وحي كفش وحي كفشدان دنه هوغا بسم الله الرحمن الرحيم اني غو مغاي كو هي اسماء احمد حسين اسم سوسي وحن لي هي ان ودست بابور كو ان وح عاصمه درها اني نو لهين بين امسن هي اني دمر كا واي وح لغا مارمي ان ودستي دم رغا مر ولبا لغو لها كالينو كخي مركا وحن امسن هي اني نو وح دباته او لهين dumarkaasa san aaminsanahay anigu waa hagaa kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Hargeysa ee iyagu gawaarida wata Cawke maxaa cusub Cabdisalaanow waxaa waxyaabaha qaar dadku watan record la dhigo oo qofkaasi wuxuu gaaray inuu intaasoo gool u dhaliyo intii uu kubadda cagta ciyaaray yacni recordka ama diyaaradu intaa saarnaa ama uu waday waxaa jira tartan meel laga soo boodo oo dee lama soo boodayo lele waa iska caadiye xadhig inta labada mijood saa lagaaga xiro maaragtay xoolaha markan la qalayo neefka waata la daldalo halkaasuu isee soo daldalaya markaasa wuxuu ka soo boodaya 130 feet waata anna dabaqa labaad hataan hoos eega waan tegayaa mugti bungee jumping yes
marka nin baa jiray hore isagu u sameeyay 106 jeer buu maalintii ka soo boodaya subhanallahi rahmaan rahim balda wada yaal qof 103 feet ama dhudhun ka soo boodaya 106 jeer maalintii nin baa rekordkii hore waa kaas rekordkii hore nin baa ka leexda 106 bay baratay wuxuu yahay uu bilaabay ko haye laba markaas markuu 106 maray ee dibalaha uu dhintay xaguu ka dhimanaya 110 buu ka jiray Cabdi Salaam waa 24 saacadood gudahood 24 saacadood gudahood buu madax madax u soo boodaya xarigna uu ku xiray waa tay imisa goor baad u adkaysan leed caawa dama aniga xarig gubay ma haya abdiga baa is qiyaasay dhulka laga dayday lahay laakiin aniga may anu de wadiga arkayo char dheer iyo layma tuso soo hadal qaadki saxara hada diyaaradda saa kuma yihiin markaan eegayo laakiin se meel yar oo chara wadeg daawada yar oo inna char ba ka hor iyo luya waa hagaag bali ma kanaan la daawada ninkaasi oo u dhashay wadanka Australia I'm doing them by my ankles as well, so from what I'm aware the previous record holder did them with just the harness as well, which is relatively easy, so I wanted to earn my record. En waa hagaag bal hadda sheekadaasna intaas aan ku dhaafno wali waxaad nagala socotaan telefishanka Universal Studios ee magaalada Hargeysa barnaamijkuna waa barnaamijkeena cusba ee maxaa cusub en okay ragan loo yaqaano kalidi taliyayaasha ee caalamka soo maray mid kastaaba de waxba mucjiso ku aha en midba markaad ka kala aragtaa soo saar wallahi kii hore la qaatay ha salaam loo ala hajjar markii dhawayd waa tii professor Cabdullaahi Xasan Jaamacuun oo uga warramayay dalka Ruushka dalkii Ruushku 1919-kii ayaa jamhuuriyado aad u fara badan ugu kala googo'ay midowgii Soviet-ti wadamada dhinaca Aasiya soo xiga waxa ka mid ah wadanka la yiraahdo Turkmenistan waagaa Cabdi Salaam oo saadigu baa aad u sheegay soo wadankii la oran jiray midowga Soviet-ti 1919-kii ayuu kala googo'ay jamhuuriyada badan buu kala baxay Raashiya waxa la oran jiray oo day wadanka adduunka ugu weynay waxa uu noqotay jamhuuriyad gooniye laakiin sa jamhuuriyadaha yar yar oo waliba dhinacan Aasiya kuwa ka tirsan ilaa waxaanu kala diitalayaashay aynu ka warramaynaa ayaa jamhuuriyadda la yiraahdo Turkmenistan ayaa waxa uu soo baxay nin la yiraahdo Niyazov way Niyazov ah wixii horeba quba wuu kana u kala saaray wixii loo yaal dhageysta bilahan la sheegay 12 bilood oo sanadkii haa todobaadan ciiseen sabti iyo jimci iyo axad iyo kulan ma jirto ka kac way waxaad u bixinaysaa magacayga magacisi ba moogti Niyaasiyo iyo waxba loo oranayo hooyadii ilmihiisi wax daniyo moojar September iyo wuxuu bixiyay garan maayee haa la dictator waa ka hadaba oo leeri way en waa tahay isla arintaasi madaxweynahaasi hore wadanka Turkmenistan ee Niyazov oo dabcan talaabada uu qaaday dawladda cusub ee wadankaasi ay haddana tiri waa ka kac oo magacyadii caadiga ah la soo celiyay waxa nooga waramay professor Cabdullaahi Xasan Jaamac mar kale madaxweynahaasi hore ee Turkmenistan ee Niyazov magacyadii bilaha tusaale ahaan iyo kuwa maalmaha iyo muxuu ku bedelay wuxuu ku bedelay badankooda madaxweyne Niyazov magiciisa magaca hooyadii magaca caruurta uu dhalay magaca dad maxaan ku jiraa lagu magacaabay waa halyeeyadii ma aragtaa Turkmenistan dabcan ha bihaas walaalkeedii ah
وكدره رانتي مرك اسو و خولها اي واخ ولبا ديبها لوغو سو عليو دقنكي تركمانستان او ددكا ان تركمانستان اي كازاخستان اي اوزبكستان اي waxay ku abtirsanayaan ان dadka turkiga la yiraah oo waxay ka soo guureen maxaan ku bartamaha aan dalka ruushka halka hada tatar ku degan yihiin dadka tatarka la yiraah kazan caasimadu tahay waa ilaa 600 kilometir bayan moosko bari ka hayta halkaas ka soo jeedaan hata usmaaniinta turkiga degani asal ahaan halkaas ka soo jeedaan waxay leen iskuuda xireen marka aan wadamadaasi waa kuwa turkiga la isku magacaabo turkmenistan waxay aan ku tahay petrol iyo gaaska dabiiciga ah oo farabadan ayay leedahay marka niyaasab suurta galbay waxay lacag ciida ka farabadan ayuu haystay marka waa inuu kharash gareeyo ودا يرا لبب بليون يبرق لعك بدل خيال حتى تالوين كيس هو ذهب اي لايمك شو بها اي لايمك ذهب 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 هي بركه نياسف المحاول كولا سيديتن يا شنتي ولو حسب شيوعي غاميدا سويتي با كتلنا دالكا بركه صح حسب شيوعي تركمانستان ايو نوقدي خوغيسا كواد يعني هي مدخي جمهوريه داسا ايو نوقدي بركي ميدو سويتي بربرينا دا اسغي با نوقدي مدخوينها لكن waxaa la yaab lahayd muxuusatan 19 bishii ogosto af iskude af gambi ba dhacay oo qolii hore rabeen madaxweyne ku xigeenkiyo inay xun kala soo noqdaan KGB diyo نياسف وحطا غيري قولدا كي جي بي لورن جري اي غربجوف افكن بيد ما حستان اي كو خري بد مدو ميل كو نسنيه و تاغري و تاغري هاي نو سو علي نظام غوري بركي دبر دوا كان معلمي حتى بدل يدي شقه كوم لهي ميدو سوفيتي واحد شيغي سام معلم حتى لو اما بلاها ما حكمه اي و حكمه و هو قوري بوك رحمان رحمان او كل رحمان oo amahan ku raaw kaga waramayo noloshiisi iyo dhaqankiisi marka bilahaasi mid kamid ayuu bixiyay ruhmana oo buugaasi ah magaciisa taariikhdiisi taariikh nololeedkiisi 1944 ayuu dhashay 2006 waa u geeriyooday sabar murad yasaf oo jamhuuriyad ma islaam ba ku waa muslim jamhuuriyad ma isee Afghanistan wa muslim. Imsa taalu tulay oo subhanallah. Haddii tulay badash. Oo da dahaba. Har muumidina siyaay inuu meelahan ku bisan. Allah xasal jaamac markale aad iyo aad dadmaadsantay. Adaa badan. Okay. Bidaa heesaa maxaa cusub. Abdisalaan oo toddobaadkan aan ku noqday toddobaadka dambada inoo soo qabanay. Laakiinse mar hadii toddobaadkii hore aan soo qabtay fanaaniinteenii hore oo waliba aan ku yiri waa gabadha aktarnimada aanu number 1 ka siiyo Aamina Abdullah. dan leen tan dambana tan waqti go'do seen ish qiyaas waxa soo qaban laha in kan la yiraahdo maxamed saciid laakiin loo ma yaqaan maxamed saciid waa bk adkiisa marka adagaysatay abdisaan oo sabagaad soo qabtay bk waagaag heestaasi fanaanka bk ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii maxaa cusub ee toddobaadkan waa aniga abdisalaan hereriya iyo cawka oo idin ku dhaafayna intaas iyo nabadgelyo علف کو اسکم بدو مش لایو کترو وسبی دور بدلا اگ ها دیگلا علف کو اسکم بدو مش لایو کترو وسبی دور بدلا اگ ها دیگلا iyo wanaagban ku gucaan laayo iyo wanaagban ku gucaan laayo ilmi baan ku bari laa aashiqow ku yahay ilmi baan ku bari laa aashiqow ku yahay iyo kubuhaawun laayo isi iyo wanaagba kubuhaawun laayo ilmi baan ku bari laa aashiqow ku yahay ilmi baan ku bari laa
عاشق وكوياي سيدي عجب لي